madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa wareegtadiisan xilka kaga qaaday maxamuud Saleeban Ciise Migiste wakiilkii Soomaaliland u fadhiyay dalka Shiinaha iyo maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil safiir ku xigeenkii Soomaaliland u fadhiyay dalka Itoobiya waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wareegtadan xilka qaadista ku yiri mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii halan karta sida darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka waxaan idinka mahadcelinayaa ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii aad hayseen xilka qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu ku yiri wareegtadan markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi ballaadhan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu go'aamiyay in maxamuud xaamud cumar laga bilaabo taariikhda maanta u ahaado guddoomiyaha gobolka baran cabdiraxmaan axmed muuse in laga bilaabo taariikhda maanta u ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka baran cawil ibraahim cali in laga bilaabo taariikhda maanta u ahaado wakiilka xafiis ganacsiyeedka Soomaaliland ee dalka Shiinaha wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi.